kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada toddobaadka iyo barnaamijkeena kororsa aqoontaada. dhegeystayaal toddobaadkan iyo barnaamijkeena kororso aqoontaada waxa aanu ku soo qaadan doonaa faa'iidooyinka ay leeyihiin cuntooyinka abaalka leh, cilmi baadhisadii ugu dambeeyey ee laga sameeyey bal faa'iidooyinka ay leeyihiin cuntooyinka abaalka leh. Cuntooyinka abaalka leh oo aynu naqaano cuntooyinka waddaniga ah waxa ay hodan ku yihiin carbohydrate-ka, waxa kaleeto ay leeyihiin tamar fiican oo qofku marka uu cuno uu tamar ka helo. Waxa ay siiyaan oo kale protein ayaa ku jira. Waxa ay ka hortagaan sida culimada caafimaadka iyo kuwa nafaqaduba ay sheegeen xanuunada faraha badan leh ee maanta uu ka mid yahay kansarku. Waxa kaleeto ay u fiican yihiin cuntada baalka leh waa cuntada had iyo jeer sida garowgeena, digirta, galleyda iyo kuwa kale ee la halmaala. Calool istaagga ayaa iyaguna ay ka hortagaan. Waxa kaleeto oo calool xanuunka ayaa iyakana ay yareeyaan. Waa sunsaarayaal oo waxa ay had iyo jeer sameeyaan waxyaabaha sunta ee jidhkeena ku jira ayay ka saaraan. Waxa ay ka ilaaliyaan in ay sare u kacdo sonkorta dhiiggeena ku jirta. Waxa kaloo ay hodan ku yihiin nafaqooyin, dux, macdano, faytamiino iyo macaadiin iyo waliba insaymo iyo kimikooyin kale amba waxyaabo kale oo maadooyin ah oo fara badan. Cuntooyinkan abaalka lehi oo ay dhammaantoodba wax aynu garanayno sida qamandida, arabikhida, galleyda, digirta, haruurka, heeta iyo noocyo kale oo fara badan, intuba waa cuntooyin faa'iidooyin u leh bini'aadamkuna markii ugu horreysay ee uu ilbaxnimada noqday ilaa iyo maanta. Waxa cuntooyinka qura ee iyaku faa'iidooyinka faraha badan la u leh. Haddii aynu soo qaadano faa'iidooyinkooda, waxaa ka mid a waxa uu ka hortagaa dhinaca wadna xanuunka, kansarka oo aynu soo sheegnay, iyo noocyada macaanka intaba waa uu ka hortagaa. Waxaa ku dhan nafaqooyinka ku jira oo dhammaantood ay yihiin qaar aad iyo aad u fiican. Dhinaca kalena waxaa ku yar kolestaroolka amase waxyaabo fara badan oo uu ka mid yahay dhibaatooyinka keena. Haddii aynu soo qaadano dhibaatooyinka xanuunada keena ayaa intooda badan iyaka waa ay ku yar yihiin iyagoo ay ku jiraan omega 3 iyo maadooyin kale oo fara badan. Ma laha wax duxa oo aad u fara badan oo waa ay ka reeban yihiin iyaku duxdaasi keenta dhibaatooyinka sida kolestaroolka oo kale. Waxa ay hodan ku yihiin tamarta oo waxaynu ognahay noocyada fara badan marka aynu cunno cuntooyinka waddaniga in ay leeyihiin qaar tamartoodu fiican tahay isla markaana adkaysin leh. Waxa ay hodan ku yihiin faytamin B-ga iyo folateka, intaasi oo dhammaantoodba ah faytamin B-gu uu yahay faytamin B group la yidhaaho, uu yahay faytamino faa'iidooyin fara badan u leh jidhkeenna. Waxa kaloo ay hodan ku yihiin macdano fara badan oo ay ka mid tahay macdada magnesiumka, kobarka, fosfor, sink iyo calcium. Dhinaca kale waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay sunsaare faa'iido aad iyo aad u fara badan leh. Dhinaca cuntooyinka abaalka leh ama waddaniga ah, haddii aynu eegno, waxa ay ka hortagaan isla markaana ay ka hortagaan xanuuno fara badan oo soo gaara wadnaha. Cilmi baadhis la sameeyey dhowaan ayaa waxa ay tibaaxayaan in lagu ogaaday in isticmaalka cuntooyinka abaalka leh ay ka hortagaan in uu kugu dhaco xanuunada ku dhaca halbowlayaasha, gufaysma, muruqyada wadnaha,
iyo dhibaatooyin kale oo dhammaanba ka soo gaadha dhinaca wadnaha. Sidaa darteed ayaa cilmi baarisyadaasi waxa ay tibaacayaan marka ay kolestaroolku ama saddexdu ay ku badato halkaasi in waxyaabo fara badan ay ku dhacayaan oo ka mid yahay dhiigkarka, macaanka iyo xanuuno kale oo dabcan daba socda. Haddii aynu eegno waxa ku yar kolestaroolka, waxaa kaleeto ku jira cuntooyinka maadooyin hoos u dhiga dhiigga iyo kolestaroolka xun intaba, waxaa kaleeto oo hoos u dhiga ama ka hortaga in uu kugu dhaco macaanka nooca labaad. Xitaa dadka macaanka qaba ayaa isticmaalka cuntooyinka baalka lihi waxa ay u fiican yihiin, waayo dhuxdooda ayaa yar isla markaana waxa ay leeyihiin nafaqooyin kuwaasi ay kordhiyaan ama ay hagaajiyaan in insulinka uu noqdo mid xasaasiya isla markaana kontaroolka dhiiggoodu uu u wanaagsan yahay. Xataa dadka macaanka qaba, dadka cayilan ayaa iyakana isticmaalka cuntooyinka baalka leh ama cuntooyinka aynu maanta ku sheegno wadaniga aynu u naqaanaba miisaanka ayay si caadiya ay u ridaan oo dabiici ah. Dhinaca dheefshiidka ayaay u fiican yihiin, waxaanay leeyihiin buush fara badan ama si guush fara badan ayaay leeyihiin guushkaasi oo u fiican caloosha inuu had iyo jeer socodsiiyo, waayo cuntooyinka baalka leh had iyo jeer calool istaaga ayaa ay ka hortagaan. Sidaa darteed ayaa dhammaantood waa uu u fiican yahay inaynu isticmaalo maanta dalagyada dalkeenna ka soo go-a. Haddii aynu eegno cuntooyinkaasi baalkali waxa ay ka hortagaan xanuunada maanta khatarta inagu haya ee kansarku uu ka mid yahay. Sidaa darteedna isticmaalkoodu jidhkaaga ayaa nafaqadii u dheeli tiraya iyo faytamiinadii oo intuba aanay midna kaa yaraanaynin. Waxa kaleeto uu fiican yahay sida ay culimmadu caafimaadku sheegeen bakteeriyada jidhkeenna ku jirta ee tafaa'iidada leh ah ee caloosha ku jirta. Guud ahaanba waxay u fiican yihiin isticmaalka cuntooyinka baalkali caafimaadkeenna guud iyo jidhkeenna oo isagana balancing diet ay u tahay, marna aanay macdan amba nafaqo amba duxi aanay ka yaraanayni si dabiiciya intaba uu qaadanayo. Cuntooyinka baalkalihi waxay ahaayeen cuntooyinkii rasmiga ee bini'aadamku markii uu bilaabay ilaa iyo xilligada imikadaaba ay isticmaalaan. Sidaasina waxa ay ku sheegayeen in ay yihiin cuntooyin dheelitiran oo ay isku dheelitiran yihiin nafaqadooda, faytamiinadooda, macdantooda. Haddii aynu soo qaadano sida aynu horoo sheegnay, macaadiin fara badan ayaa ku jirta iyo faytamiino fara badan uu ka mid yahay faytamiin B complex, faytamiin A, faytamiin C, faytamiin E. Haddaba isticmaalka cuntooyinka baalka lehi waxa ay yareeyaan ina uu kugu dhaco xanuunada wadnaha oo aynu soo sheegnuu ka mid yahay faaliga, dhiikarka iyo kuwa kale ee la halmaala. Sidaa darteed ayaa maanta waxa aynu ogaanay in cuntooyinkaasi ay yihiin cuntooyin jaban isla markaana faa'iidooyin fara badan inoo leh. Toddobaadkan iyo barnaamijkeena oo aynu ku soo qaadanay cuntooyinka ayaa cuntooyinkaasi waxa ay yihiin haddii aynu soo qaadano qaar ka mid ah sida galleyda oo kale, sida digirta oo kale, intuba waxaa ku jira faytamiin xoog fara badan iyo macaadiin iyaka oo kariskoodana uu yahay si dabiiciya. Maanta haddii aynu eegno meelo badan oo lagu kariyo cuntooyinka si waxaa aad arkaysaa iyakoo dadweynaha Soomaaliland si wanaagsan u fahmay oo goobahaasi cuntooyinka aad loo isticmaalayo. Sidaa darteed ayaa waxa ay u fiican yihiin faa'iidooyin badanna ay u leeyihiin in aynu isticmaalo cuntooyinkaasi iyo dalagyadaasi dalkeena ka soo go-aya. Intooda badanna waxaa loo isticmaalaa sidii loogu hortagi lahaa xanuunadaasi, waayo inta badan dadka isticmaala kuma dhaco xanuunada aynu soo sheegnay ee uu ka mid yahay dhiikarka, ee uu ka mid yahay gaastariga, ee uu ka mid yahay, waayo waa cunto dheeli tiran oo had iyo jeer miisaaman. Sidaa darteedna waxay u fiican tahay inaynu isticmaalo iyada oo xataa u yihiin qaar aad u jaban oo asaartoodu ay fiican tahay. Sidaa darteed ayaa aynu inoogu fiican tahay inaynu isticmaalo cuntooyinkaasi baalka leh oo faa'iidooyin fara badan sida aynu u sheegnay leh. Thank you.
todobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasi ayaan ku soo gabagabaynaa dhinaca farsamada iyo hannaanka. Montaajka waxaa ka hagayay waa sacad axmed caydiid oo barnaamijka inta badan inoo habeeya. Iyo anigoo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.